And this is the first major test on this road because it has never rained since it was done in 2019. What I'm wondering is, what happened? See the quality of the road. I know this road was, we used land below to build this road. We had engineers on site. It was done by an international company, China company. But you're wondering, how fast... Beirut restaurant. Beirut waa barwaaqo beer baad dhex joogtaa bilicdeedu wacan tahay bartamaha magaalada adigoo bariisayn haddana waa bilaabuuq bariiskoo biryaanaa iyo isagoo bilaawo ah iyo hilibkoo busketiya iyo baastadoo lisaanya ah Beirut baa kuu diyaarisay dhanka kale dhayladii hilibkeennoo dhadhankeedu sarreeyo markaad dhag ka siiso inaad dhowr jeer dalbanayso dhab weeye hubaala Beirut restaurant waxay kuu diyaarisay cunnooyin kala duwan sida bariiska baastada jabaatida ugaalida hilibkii geela iyo kii ariga white meatkii oo ugu horreeya hilibka digaaga iyo kalluunka noocyadiisa kala duwan sidoo kale Beirut restaurant waxa ay kuu diyaarisay cabitaano kala duwan oo caanihii geelu u horreeyo waa cabitaanada sida qaraha cananaaska cambaha milkishaaga iyo mushakalkaba shaahi oo bigays iyo cadays bale kafeegii oo lagu farayaraystay Beirut restaurant adigoo jooga goobtii shaqadaada ayay dalabkaaga sida ugu dhaqsaha badan kugu soo gaarsiinaysaa Beirut restaurant waxa ay ku taalaa kasoo horjeedka Jamia Mosque halkaas oo ah halka inta badan ay bulshadu ku kulanto waxaadna kala xiriiraysaa nambarada kaaga muuqda shaashada dusheeda